magaalada Laascanod ee xarunta gobolka Sool waxaa subaxnimadii hore saaka ka dhacay kulan ballaaran oo isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshooyinka gobolka Sool. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga hortagi lahaa isla markaana xabad joojin degdeg ah loo dhaxdhigi lahaa. Laba beelood oo saddex maalmood ee ugu dambeeyay dagaal ku dhaxmara deegaanka dhumay ee koonfurta gobolka Sool, guddidan ayaa waxa ay ka koobnay 40 qof oo ka kooban laba qaybood, waxaana warbaahinta qodobadii ka soo baxay u akhriyay boqor khadar cali jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddidan hoggaaminaysa. Maanta taariikhu ay tahay 25-ka bisha tobnaad 2018-ka, waxa aanu ku qabanay magaalada Laascanod hoolka jaamacadda Nugaal shir ballaadhan oo lagaga arrinsanayay shaqaaqada iyo dhibaatada ka dhacday koonfurta gobolka Sool, oo ay laba beelood oo walaalay halkaa dhibaato ku dhex martay. Dhibaatadaas oo aan odhan karo waxa weeye musiibo weeye, masiibo qaran weeye, waa mid aan hore uga dhicin dhulka kan oo uguba. Ilaahay waxaan uga baryanaa wixii dhintay inuu Rabbi u naxariisto, waxa dhaawacaana Alle u boogadhayo. Maalin keliya ayaa waxaa dhintay, waxaan la soo koobi karin, oo aad mooddo inay dowlado meesha ku dagaalameen. Dhibaatada ballaadhan ee baaxadda leh ee ka dhacday deegaanada hawdka gobolka Sool waxay u baahan tahay ummadda Islaamka meel ay joogtaba inay arrintaa wax allaale wixii wanaag iyo khayr ay ka geystaan oo ay ka qayb qaataan. Shir jaraa'id baanu hadda halka kan ku qabanaynaa, waxaana ka sheegaynaa qodobadii maanta halka kan lagu gaadhay. Qodobka koowaad, waxaa la qabtay guddi ka kooban 33 xubnood oo isugu jira culimo, waayeel waxgarad iyo ganacsato. Waxaa guddida kasii farcamay 7 xubnood oo dhaqaalaha loo xilsaaray. Guddidaas waxaa la siiyey waajibaad adag oo dadweynaha gobolka Sool ay siiyeen. Marka ugu horreysa waxay siiyeen kalsooni buuxda oo ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dadweynuhu dhammaan. Guddidaasna waxaa la amray inay si dhab ah oo aan sidii hore ahayn maanta ay wax uga qabtaan oo tallaabooyin adadag iyo go'aamo adadag ay ka soo saaraan. Guddida tani waxyaalo fara badan bay huwan tahay. Waxay haystaan awood gaar ah, waxay qaadayaan tallaabooyin adadag oo cid allaale ciddii ka hor timaada ay ku fulinayaan, oo dagaalkaas iyo xabadda lagu soo joojinayo oo halkaa lagu soo afjarayo. Kadib marka la geli doono wixii dhacay, laakiin qodobka ugu horreeya waxa weeye waa in aan dhibtii wixii dhacay dhece, wax dambe ayna ka daba dhicin. Guddidaasi waa guddi miisaan leh, waa guddi xoog leh, waa guddi awood leh, oo arrintaas si dhab ah u soo afjari doonta insha allah bismillaahi kariim. Sidaas siduu sidii hore maaha, way ka bedelan tahay. In badan baa labada beelood la sabaalinayay, la dhexgelayay, la dhaarinayay, la baryayay, waxba waa ku qaadan waayeen. Maanta waxaa la isticmaalayaa waxa weeye waa awood weeyaan dhibaatada lagu soo afjarayo. Guddidaasina waxay haysataa kalsoonida shacabka gobolladan, dadka degan oo dhan ayaa haysataa. Waxaa jira dhibaato badan oo aan labada reer ee wax gaadheen ka baaxad weyn oo deegaanku deegaan ballaadhan weeye, dad badan baa degan. Wax allaale wixii maata ahaa dibadda ay waqaxeen oo bannaanada ayay wadhan yihiin. Caruurihii yaryaraa haddii buska leeyahay oo roobkaasi daayo bannaankay wadhan yihiin, dumarkii ciroolihii. Dhibaatada ballaadhan ee meesha ka dhacday waxay u baahan tahay gurmad aada u ballaadhan oo dadka dhaawaca lagu dhaayayo oo lagu daweynayo
oo dhul badan u baahan in loo kala qaado badna la qaaday bad badan ayaalin wali qaydi qaar ba dhaawici wadan een marka waxaanu codsanaynaa ummada islaamka ka codsanaynaa cid kasto ay arinta tan dhibayso cid kasto oo damiir ay ku jiro islaamnimo in ay gacan ka soo geystaan oo arinta ay gacan ka geystaan cid kasto oo arinta een nagu garab galaysa een waanu soo dhaweynaynaa een waxaanu kala u baahanahay qurbo joogta gobolka een goboladan iyo deegaanadan meel ay joogaanba in ay arintaas si gaar ah isaga xil saaraan oo qof waliba uu taladiisa iyo hantidiisa nagu soo biiriyo oo si degdeg ah een hawlan yarin ba meesha ka taagan inaad maanta nafta hurtaan baa laydinka rabaa qurbo joogta gobolada tan een oo dhaqaale degdeg ah soo dirtaan oo hawsha lagu qabto een iyagana intaasaan farayna waxaan kaloo farayna dadka een Facebook-yada wax ku qora ee dhibaatada arintan kicinaya een in ay joojiyaan oo ay dhibta joojiyaan oo waxay soo dhigayaan Facebook-yada ay joojiyaan arinta tan waxay u baahan tahay in wixii dhacay dhace wax dambe aanan dhicin dhibaatada in la sii fadhiyo looma baahna meydadku wii Itoobiya horumada iyo Soomaalidu isku leenayeen ayay soo bandhigayaan oo leeyihiin goobahan ay ka dhacday waxaasna waxaan leenahay wax ka jira ma jiraan dadka waxaa ku tallaabsanaya waa dad cadow dadka iyo dalkaba ku ah waxaanu leenahay ka joogo ka waantooba shirkan go'aamada laga gaaray bay ka mid ahayd haddii ay ka joogi waayaan waxa weeye masaajidda magaalada oo dhan ayaa laga habaaraya waxayna arkayaan marka calaamo degdeg ah een iyagana saasaan ugu baaqaynaa dadweynaha goboladan ku nool ee makhaayadaha iyo gidaarada iyaguna fadhiya waa had iyo jeer arrimaha kan faallooyinka ka bixiya aan loo baahnayn iyagana waa la joojiyey guddida wax ka soo baxa mooyaane wax kale oo laga faafin karaa ama la dhigi karaa ma jirto een waxaana dadka oo dhan ay isla qaateen guddidaas wax allaale wixii ay amraan hadday dhaqaale tahay hadday ciidan tahay hadday wax kasta tahay oo arrintaa lagu qaboojinayo oo lagu dhexgalayo lagu dhammaynayo dadku inay u hoggaansamaan waa isla qaateen mujtamaca magaaladan maanta joogay hoolkan weyn jaamacadda isugu yimi qodobadaas waxaa laga rabaa dadweynaha inay u adeecaan oo ay u hoggaansamaan guddidana waxaa laga rabaa sidii ay halkaa ka caddeeyeen si daacadnimo hor ilaahay oo ilaahay dartiisa naf iyo maalba inay u huraan oo ay u baxaan goobaha oo dhibta ay soo qaboojiyaan oo ay ciidamada haddii badki leeyahay iyo nidaamka ay kala dhex dhigaan oo aan khasaari wixii dhacay dhacee wax dambe ka daba dhicin xilkaasna guddida ayuu saaran yahay dadweynuna inay la shaqeeyaan ayaa laga rabaa dibad labaad iyo saddexaadba qof waliba meesha uu joogo inuu uga hoggaansamo oo uu heegan noqdo oo wixii laga rabo ee looga baahan yahay uu diyaar u noqdo shirkayaga jaraa'id arrimahaasu ku saabsanaa qodobo waaweyn oo muhiim oo waxgalana waa lagu gaadhay muhiimadduna waxa weeye waxqaba degdeg ah oo dhibaatadaas wixii dhacay dhacee wixii dambe lagaga hortagayo sinu naga qaboojiyo haddaanu nahay guddigii qabanqaabad ee hore hawsha ugu jiray culimadii waxaanu maanta halkan ku ballaminay dad fara badan waxgarad ah oo magaalada Laascanood ku sugan si bal hawsha tan nogala qayb qaataan loo culaysliyo maxaa yeelay hore hawshan in badan baa la galay in badan baa lagu mashquulay in badan baa lagu daalay bal in aanu dadka hawsha si xoog leh oo mugle uga qayb gelinno ayaan go'aansanay dad fara badan baa halkan maanta oo taariikhdu ahayd 22 October 2018 isugu keenay magaalada Laascanood hoolka jaamacadda Nugaal talooyin wax ku oola baa la isweydaarsaday talooyinka ugu muhiimsan waxa weeye in meesha degdeg loo baxo oo dadka kale oo soo gurmanaya walaalaha ah bari iyo galbeed iyo koonfur meel walba ka soo socda isima leh wax garad leh culimo leh cuqaal leh ee soo socda in muxuu ahaa loogu tago goobaha oo hawshaas kala dhexgelidda colaadaas labada walaalo beelooda walaalaha ee dhibaatadu soo noqnoqotay inaanu qaybta iyadii ka qaadano aanan quusan inkastoo aan dadkii ugu dhowaa ee ugu dhibaatada badnaa hawshaas ama ugu maaragtay had iyo goor ku noqonaya aanu ahayn haddana naanan quusan oo shaqeyno oo dadka walaalaha ee soo gurmayeen aan garab ku siino anaguba hawshaas
si kama dambaysan in loo soo afjaro cid alla cidii nagu garab siinaysa ciday doontaba ahaatee waa soo dhaweynana waan u ducaynaynaa waan codsanaynaa in hawsha baaxadda leh khasaare fara badan naf iyo maal iyo wax walba leh iyo barakac in garab nala ku siiyo oo dadka muslimiinta ay caawiyaan waan codsanaynaa waxay sida la socotaan dad fara badan baa barakacay dhimasho badan iyo dhaawac fara badan iyo maaragtay guryo hanti baabaaday guryo gubtay oo magaalooyin dhan oo baabaay dadkii magaalooyinka deganaa oo labada beelood iyo dadkii kale ee la deganaaba way ka qaxeen oo geedaha hoostooda iyo baco ayay banaanada wadan yihiin oo ilaahay ka sokow cid kaalmaynaysa isa jirin dhibaatadu aad bay u ballaaran tahay waxaan codsanaynaa bal hawshaas in si nala ku soo gurmado oo la soo caawiyo dadkaas wax la wixii la qaban karo la qabto annaguna insha allahu tacaala waxaan qorsheynay guddi 3 iyo 3 xubnood ah yaan meesha laga magacaabay guddi dhaqaale 7 xubnood ay ka mid yihiin sida ugu dhaqsaha badan inaan deegaanadii tagno ee hawshaana aan laga qoosan ee laga madhadhaliyo wax alla wixii awood aan isugu geyno ayaanu jeclaa insha allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaabadii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay waa in la fuliyaa oo tiknikada iyo odayaasha iyo waxgaradka badhna la soo ururiyaa oo meel lagu soo xidha tiknikadana wixii budlaan galana ay budlaan gacanta ku dhigtaa wixii kililka galana ay kilil gacanta ku dhigaan dhaawacyada halkaa yaalana inta caafimaad qabtay dhaawacooda fudud yahayna gacanta lagu dhigaa waa in arrinkaas tallaabo adag laga qaadaa hadal waxba tari maayo hadalku haddii meesha la tagana wuxuu ku soo ururaya hadda baridiisi sheegaya in aaska loo kala qaado muddo loo qabto la dhaariyo la yidhaahdo waydinkaa ku soo diyaar garooba kabacdina way isku noqonayaan waxaanu leenahay dadka wixii dhintay ilaahay samir yiimin ha naga siiyo cawad khayr qabana alla haynuugu bedelo wixii dhaawacana ilaahay hoob uga dhayo oo ha caafiyo intaa waxaa ii dheer baaqiyada in badan baa la soo jeediyey baaqiyo badan baa la soo jeediyey dad waxa dhimanaya waa dad waxa dhimanaya waa dad maaha xoolo waxaan leeyahay dumarka aa ku hinasaan iyo dhibaatada caruurta ku haysaan iyo dadka iska dhibaataysan ee abaaraha iyo mashaakilku ay laayeen ee aa ugu darasaan agoonta iyo barakaca iyo mashaakilka war ha laga daayo dadka dadka ha laga daayo oo ha la maqlo oo waxaan idii ku soo jeedinaynaa haddaanu nahay waayeelkii ku noolaa waqooyiga ku noolaa waxaan idii soo jeedinaynaa inaad dadka maqashaan oo baaqiyada dhagaysataan oo ilaahay ka baqataan wadhamayow in badan baa baaq la soo diray waxa weeyaan waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sido meesha colaadaasi in badan bay soo noqnoqotay tolkuna ma kala adkaado dhulkuna idinkala ugu imaayo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waxaan isdilayaana waa shacbigii somaliland xukuumadda somaliland hal baan leeyahay waxaan leeyahay shicibka labada qoys ee walaalaha ee tignikada intoo qoorta laga guray isku afuufaya la leeyahay 14 gaadhi iyo 10 gaadho tignika ee wataana 14 gaadho tignika oo shiciba wax shaqaynaya maaha dowlad ahaan ay naga shaqayn mayso somaliland ahaan ay naga shaqayn mayso dhaqan ahaan ay naga shaqayn mayso laba qoys oo walaala ah oo qayaadiya baharar sama ah oon cidi iska xigin oon dhul u kala go'ayn inaa maalin walba tignika isku qasaashaan oo rasaas soo buuxsataan waral maadin rayaal wax shaqaynaya maaha 100 qof bay afka saartay dhimashada halkaa ka dhacday maalin qudhaa la leeyahay 70 baa ku dhintay war miyaydaan xishoonaynida wax isku fala oo xishooda xukuumadda soomaaliland waxaa lahay madaxweyne dagaalkaa bari wuu soo noqnoqday sidana socon mayso haykalka dowladnimona waa ku dhaawac halkaa xalay waxaa ka batorinaya wasiiradii puntland goldoloradeyna arkayaan war dilkan iyo dhibaatadanba waxaa mara kitaabkan bilaashka aad ku maraysaan ilaahay ka baqo ehel baa tihiin ilaahay ka baqa oo shuruud la'aan xabadda ha lagu joojiyo naxdin weey 70 qof oo lama maalmood dhintay waa ayaan darawey war waynu dhaaranay war ummad islaamaynu nahay war meesha dad duqay timaado ee ummadi timaado waa lagu kala bixi jiray war waa maxay caadada noocan ee soo noqnoqonaysa war ilaahay ha laga yaabo war waxaan leenahay ummadda iyo gurmadka idin imanaya iyo ummadda idin imanaya walaalihiina soo gurmanaya xildhibaan cabdixakiin cumar faarax budeeye oo ka mid a golaha guurtida somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay degmada tani warwad ee gobolka buuhoodle ayaa waxa uu baaqu diray meelaha ku dagaalamaya deegaanka dhuma iyo gobolka sool
وعانا وحلوانك وقو باقين لوضا سيبيلود ويتوتيان علادة وكان حلوانك وكان الله يحارد داس علادات أساك هذا كان دعي ديك بضر دومي أكو واقو بريي تقال كاسو حالة سوء شيئي لا ساعدة من صعنا يو خسارة بدنا واللغو سوء شيئي مالك أوري سوحا ولينا هاي أونو باقو دريا تتكالا كو دقالمية دقالمية قياد يبار سوحا لي هاي ونمكي مانت دوتو لورد مستري إلوغي بقبيي أي أمان تردي بسكون قضي وحن لي هرت عرين تهال لغو وانتو إلهي نحلو نقضب كورس والله لغو حشوض وحن وحن صار نبدا أفعي ماها أوح تيغان نبدا أفعي ماها أوح إذي كيني أفعي ماها عرين تكو وانتو بان لي هاي وإلهي كعب صدا ودقال كتوتية وشروض لآن كتوتية دقالك شروط لآن كتوتية حبا شروط لآن كتوتية وإلهي دي أبوتك عب صدا دقال كنا تقول دقال كاس خسارة بضم بكرني خسارة مصونها ديرتو حيهاي ومصو كنا لكن ودقال خسارة بضم كيروي المشي داع والفيقية وحنو رحبة ولا لا يتوشي ولا لا يتوشي لا كعب صدا ولا إذا وصدي بقول غضا وشلي بعد خسارة بضم داع ولا يجي سيو وما دور سوكي تبدي ما نك سال سوكي ما مبروق هذا داعي سي إلى هاي نوكي أنا يرحم حدا ما نك سديك هو بدل دقال كون حنا يلا وقرينا هرسية طب سبع wuxu ka tagay dafoon ka tagay wagaareena abaaru ka tagay xilliga abaaraha waxaanu garaneena calaad ka tagay ee cidada dabada dhalata wagaareena warxabada hala tuuti oo allahii idaa wurtay ka cabsada oo ilaahay ka baqa oo xabada intaan naga dayba leena oo walaalayaal oo walaalayaal waxaanu leenahay wardagaalka hala tuuti dagaalkaasi waa dagaal aan labada reer iyo saamnimada iyo deesnimada iyo jarnimada waxa uu ahayn cid kasta uu saameynayo cid kasta oo saameeyay dagaalkaasi marka waxaan leenahay walaalaha laga cabsado dagaalka hala joojiyo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh maaha markii uu horeeyay ee baaqno kale uu diray xildhibaan abdullahi umar faarax budeeye balse waxa uu dhawaantay dagaalkii kan ka horeeyay uu boqday deegaankaasi shaqaaqadu ka dhacday ee dhumay waxa uu markaasi kamid ahaa waftidii uu gaaminayay sheekh abdunaasir haaji ahmed iyagu socdaalka nabadeed ku mareeyay deegaankaasi dagaalka koonfurta gobolka Sool ka socda ayaa waxa uu yahay dagaal muddo dheer soo noqnoqonayay ilaa iyo haddana wax hal waara oo loo hayaas ma jirto dagaalkaasi balse markastaaba waxa ku nafwaayay boqolaal aysan jirin waxay galabsadeen waxana barakacaya boqolaal qoys oo danyara Sikiriye Maxamed Ciise Wadani wararka telefishinka Somali News Wurud.